magaalada muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalinta raadiyaha adduunka iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen suxufiyiin kala duwan iyo mas-uuliyiin wariyaheena maxamed macalli mustaf ayaa warkan muqdisho nooga soo diray maalinta raadiyaha adduunka oo ku beegan 13 februari ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabadda qaar ka mid a ururada warbaahinta ee ka jira dalka waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii goobta ka hadlay oo ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhda fog ee raadiyaha iyo waxtarka uu leeyahay bulshada marka loo eego qaybaha kala duwan ee warbaahinta waa maalin la xuso raadiyayaasha si gaara loo xuso caalamka sidoo kale waa sanad guuradii afaraad ee ka soo wareegatay markii idibada loo aasay ama la aasaasay ururka Somali Media Association SOMA oo markii hore la oran jiray Network 2013 ama Network 13 shabakadii 2013 suxufiyiintana suxufiga waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof shaki badan oo tuhun badan oo garasho badan oo dadkii indhow ah bulshada maanta waxaad ogaataan wayna dhegaystaan bulshada wayna maqashaa haddii marka aan ka faa'iidaysan weyno oo aan ku mashquulno keliya bambaa la tuuray iyo madfaca dhacay iyo mataqaanaa siyaasiyaasi oo dadka aan lagu dhiirigelin oo beerihii aan laga hadlin oo baddii aan laga hadlin oo khayraadkii aan laga hadlin oo xoolihii maanta xoolihii way dabargo'ayaan soomaaliya dalka ugu xoolo badan ama dalalka ugu badan geel marka laga hadlayo gaar ahaan weliba dalalka adduunka ugu geel badan oo soomaaliya ahayd hadda abaarihii baabi'inayo runtii laba munaasabadood ayuu maaragtay kulansanayaa waa midda hore taas aan ka hadlay munaasabadan aan ugu hambalyeynayno saaxiibadeen iyo tan kale ee ah maalinta raadiyaha adduunka oo la yihaahdo World Radio Day oo maanta oo kale la xuso marka in raadiga ahmiyad uu leeyahay in la xuso maalin loo sameeyo waxaa la bilaabay keliya waqtii hadda shan sano hadda ka hor laga joogo marka waa fahmi kartaa in shan sano ka hor adduunyadii aan maaragtay horumartay lafteedii ay maalin oo aqoonsatay oo UNESCO ay tiri ahmiyad ayay leedahay in la xuso maalintaas raadiyaha taasi waxay muujinaysaa raadka iyo saameynta uu ku leeyahay raadiyaha adduunka inay weli xoogan tahay dabcan mar haddii adduunka ku dhawaad 4 sano ama 5 sano la sheegayo in xuska maalintanba la bilaabay dabcan waxaan qiyaasi doonaa wixii maanta ka dambeeya warbaahinta soomaaliyeed gaar ahaan raadiyaha in ay maalin u gaara in ay yeesheen amaba ay la jaanqaadayaan adduunka inay xasuusnaan doonaan sanadka dambe hadduu eebba idmo xus intaan ka ballaaranna warbaahinta soomaaliyeeda gaar ahaana raadiyahoo dhan in ay wada yeelan doonaan kuwa wax ka dhaliya ahaa salad gabeere iyo caynaashi iyo nimankii dhaliyay ahayn barbagaandadii raadi muqdisho lagu isticmaalay waxay ahayd in muxuu ahaa gobolada dhanba afti laga qaaday dadweynaha oo loo isticmaalay la yidhi muxuu ahaa ma la xiraa ma la sugaa la daayaa ha la xiray dhaheen dadkii ma la xiraa ma sugaa la dilaa ha la dilay dhaheen dadkii marka barbagaandadaas raadiyaha muqdisho aaday maartay loogu isticmaalay kadib oo lihii horumanta reer miyiga la isticmaalay kadib waxaa la isticmaalay dagaalkii 77-ka la isticmaalay raadi muqdisho markaa wuxuu lahaa ceelgaabtana wuxuu ku lahaa mikrofoono waa u surnaa meesha spicing masaajidka laga dhisayna waxaa u surnaa mikrofoona u surnaa dhegeysa ama dhegeysanin wargeyskana waa lahaa meelo uu ku dhegsan yahay maartay oo laga akhristo oo shabaq leh marka ahmiyadda uu leeyahay waxaa weye raadiyahaas waaye maxamed macalli mustaf kalsan tv muqdisho